بنادر حالي أضيف كنت سنجرا لقول دلي ما دبى رجع نبكى نجست أما رجع أضيف جالس دلي إن أيهين رجع سوق بتن عاري عن داعي عاد وربعين ثمان تلو ده جسنا وحنا ربنا برشيد الصومال إن اللو ده أجنو اللو ده تضباط على الصوت دافي أو الجلادي أيزين كبوليس كصومالية قران قيب تقول البوليس كص قيب تقول الجول كبنادر أي كقبة مجال ده مقدسه أو معلمه صورة في أمان كوادو حصلونا أو كدي مركي لقاعد كذا كوحي قواريتها سجود أمني جودهان جاكبونتيد مقالة لقاعد سوق على كنترول ده قاعد كذا وعاد صوب بضطي دعا بريركا أي جيسنا يان كوحو إس أبابولي أو إسكو أبابولي نبرشيد الصومالات دي باتيا وحان روين هالكا إذن كوب بيانيو إلا إيو شنكيس oo todobaadkii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidanka silsilad kala duwan ku soo kala qabteen taariikhoodii taxnooda barnaamijyo oo isdul saaran waaye sida hadaba kaamirooyinkiinu ay qabteen laba ruux oo horey looga ruqsay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley waxay qaateen mooto ayagii oo moobeladii iyo agabkii dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baaley ciidanka booliska degmada Garis Baaley ayaa daba galay degmada Garis Baaley waxay ka dhaceen gaariga idin muuqda oo yarka ee xamaaliga gaarigi markay dhaceen waxay si toos ah ula galeen deegaanka eelasha biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaaleystaan gaarigi markii ay taargadii booliska yan lagu daba taagnaa ay dareemay inay sadaqaaqi karin waa ay ka tageen gaariga haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen ceelasha biyaha waa gaarigaas labaad oo idin muuqda waxay ka soo dhaceen ceelasha biyaha waxay soo aadeen degmada Dayniile waxay halka ayadana ku soo aruursadeen moobeel gaar ah ilaa iyo lix moobeel oo ay dadka ka soo dhaceen sidoo kale waxay ka dhaceen maadaama ay tuuto wateen muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharci ah ku watay bistoolad ay bistooladii ka dhaceen bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa afartooduba gacanta lagu soo dhigay waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeedaan maxaabiistaas ay ka mid yihiin saldhigga ku xiran sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noo cadeeyeen in muddo saddex bilood ah baadi goobkooda lagu jiray baafinna saaran tahay taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababtoo ah sifo sharci darro waxay uga soo baxeen difaaciyadii xarumaha ay ku qornaayeen magaalada waxay soo aadeen dhac bareera taasna waxaa talaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyay dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed horeyna looga ruqseeyay waxayna dhac u geysteen afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed waxayna ka dhaceen moobeeladii waa moobeelada idin muuqda halkan yaala waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore isla ayagina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awooddu u leh sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ciidanku ay soo qabteen maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo si aan beri adig kuu dhibaataynin eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana lagu hayaa saldhigga booliska sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay midna yahay ciidankii la soo ruqsay xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeenley gudaheed ayagana waa la hayaa moobeeladii ay dhaceen dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyay bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 991 sidoo kale degmada Garis Baaley waxaa lagu soo qabtay
labar ruux oo mid labisan dareeska xooga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabihiis kuba dhibaatay kuna dilay wiil iyo aabihiis waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhiga garis baaley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgaladan lagu soo qabtay tuugadan sababtoo ah garis baaley waa xuduud isku xirta ceelasha biyaha ee degmadan dharkeenley waa goobta ay u maraan markay ceelasha rabaanna u maraan markii ay dharkeenley soo rabaanna u soo maraan waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid oo ah waxay la soo xiriireen markay fal la kulmaanba qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira waxaa sababay bulshadii dareentay waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban wuxuu si toos ah u soo wargeliyay saldhigga ku dhow howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurtageliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in la soo qabto taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho ugu mahadcelinaya shacabka deegaanada degmada Dharkeenley degmada Garis Baaley waxaan leeyahay sida aad ula shaqeysaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ula shaqeeya ammaanku uu sii xoogaysanaa insha Allah nabadduna way sii xoogaysanaysaa waxaan jecelnahay hubka halkan idinkaga muuqda iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacab ah oo ku haystay sandaqad qori faala iyo waxyaabo kale wuxuuna ku iibinayay maandooriyo kala duwan kaniiniyaal cirbado xashiish khamri wax kastuu ku iibinayay waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir waxaana lagu hayaa halka waxaan rabaa go'aano arintan waxaa ula jeedaa in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteenu ay beryahan dambe ku caadeysatay sababtoo ah daraagisku waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunada lagu gado sida aan xogta ku helnay waana daba taagannahay howlgalkiina waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay oo hadda waa kaas dhabarkeega ka muuqda oo kaamirooyinkiin hore ay u qabteen waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka meelaha lagu qariyana aad taleefanka 992 soo wacdaan aad ku wargelishaan una sheegtaan si degdeg ayaa u wargeli doona sidoo kale deegaanka Dharkeenley ama degmada Dharkeenley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay sida hadda aad ula shaqeyseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen u soo xiriirisiin ula howlgasheen kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga Garis Baaley iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa oo ayaga naftigooda howlgalkan baabuurta lagu soo qabtay qaybka ahaa oo si toos ah ciidankana ula jiray operationka uu la fuliyey waxaan leeyahay deegaanka Garis Baaley degmo cusub waaye deegaan ay ahayd degme u gudubtay degme u gudubkeeda waxay dhalisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka sameeyaan oo ay howlgalada ugu ballaaran sababtoo ah daafaha magaalada waa Garis Baaley Dayniile iyo degmooyinka daafaha magaalada dhammaantood ciidanka wuxuu ku hayaa il gooni ah waxayna kasoo dhalaaleen waajibaadkooda annagana waxaan leenahay ha la dadaalo dhammaan bulshada gobolka Banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidanka booliisku ula shaqeeyeen inay xoogaysato wada shaqeyntana ay noqoto mid mar dhala waxaan idin soo marsiin doonaa dhammaan wixii la soo qabtay si aad u aragtaan waa is wada raaci doonaa insha Allah waa ku mahadsantiin. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah